waad salaama ya meel kasto dunida joogtaanba waxa jira wax la yiraahdo talent oo waxba laga qaban karin waxa ka mid ah heesta waxa ka mid ah abwaanka waxa ka mid ah gabayga waxa ka mid ah orodka waxa la waxaad ka qaban kartaa ma jirto waa talent waxa ka sii daran marka ninka heesta sameynayay u dhigo halkeedii halkii shicibku doonayeen godkii shicibku doonayeen marka heesta la dhigo meel uga baxsada ma jiro no way to escape meel aad uga baxsan karto ma jirto abwaankaasi heestaasi uu sameeyey saxane muuse qamuyo muuse ciilqabo ninkii waalaa ee majnuunka ahaa duufaan bay ku kicisay herikan duufaankana waxaa horkacaya xusbiga wadane duufaan baa ku kacay qaylo qaylo afka furtay hebel baa la xidhayaa muxam hebel la xidhayaa waxa la wax macnoo samaynaysaa ma jirto waxaan leenahay fanaaniinta iyo abwaaniinta u dulqaata afartan cisha u hadhay inta sakaraadka ee naftu ka baxayso waayo waa nin waalan qof waalan buu ahaa marka horeba uma qalmayn in ummad la yidhaahdo hoggaami carabtu waxay tidhaahdaa almajnuun laa taniik walaa yaniikak marka waxani waxa weeyaan waxba ku darso qofku hadduu waalan yahay waxba laguma darsado marka ninkii waala maanta baroor weeye wuxuu wadaay waxba la xidhayaa iyo waxba la dilaya iyo ciidan ayay ku soo ururtay waxaa jirta dalkan etoobiya dumar baa la soo kareystaa markuu qofku dhinto dumarkaasi qofka dhinta waxaa kama yaqaanaan haddana qofkaasay ammaanaan oo ammaan la daba socdana way ooyaya marka muuse qamuuyo dumar buu soo kareystay iminka dumar kabadhalaaleeg oo balaa kabadhka labada fardadooda leeg buu soo kareystay waxay leeyihiin dumarkaasi waa kiro waxay leeyihiin ciidan baa la caayay ciidan baa wax laga sheegay waxa wax laga sheegay ma jirto waa pretex waa dumarkii etoobiya ee lasoo kareysanayeen wey marka muuse qamuuyo waxa uu hadhay afartan cisho marka dadka abwaaniinta iyo fanaaniinta waxaan leenahay iyo dadka kasoo horjeedaba u dulqaata afartanka cishee u hadhay ee naftu ka baxayso hadda waa sakaraad sakaraadkiibuu ku jiraa cid walba waa qaniinaya laakiin afartan cisha ayaa u hadhay yuuna idinka helin nafis siyaasadeed annagu haddaana gobolka awdal iyo salal awdalba gebige guud ahaan annagu waa ku qasbannahay inaanu taageerno xusbiga waddan waayo dadkii uu dhibaatada u geystay baa nahay annagu victimkiisi baa nahay dhulkii aan deganayn annagu wuhi waan iibinaya waxaa ka iibinaya etoobiya marka dadka uu sidaa dhibaatada u geystay u maleyn maayo qof damiirka caqligiisu nool yahay oo dadnimo leh oo damiir leh oo wax garanayo inuu u food garanayo waxaan odhan lahaa qofkii doonayo afkaaga kaa kiraysto u hadal haddaa doonto u kaambeengaree afkaa kaa kiraysto dhaqaalo kaga qaado laakiin gacanteennu waa meel waa inaan ridno cadow buu inagu ahaa cadow buu ahaa maanta uu jaban yahay inaan ridno weeyaan afka soo wad ka kiraysan kartaa laakiin ninka gobolkaas ee halkaa jooga gobolka ka soo jeeda awdal state ee food siiya waxa weeyaan waa munaafaq munaafaq biruksu istimaara waxaa kale oo la yaabanahay ninkii la odhan jiray in daahir riyaale madaxweyne daahir riyaale oo hoos fadhiya maanta muuse qamuuyo uu kaambeyn garaynayo daahir riyaalow tilka bitilka maalintaadii waad guulaysani weydi waa adiga ku guulaysan waaye maanta waxaad hoos fadhidaa muuse biix maalintii aad ku jirtay meesha xafiiska adigu aad fadhiday waxay kulahaayeen tuug noo dhuurtayow soo dhaadhac tuug bay kulahaayeen noo dhuurtataay soo dhaadhac damiirka maanta ku hoos fadhiisanaya isaga anigu ma garanayo iyo dadnimada isaga aad hoos fadhido ma garanayo adigoo og inuu dhulkeenni iibiyey uuluwaan iibiyey oo waxaa etoobiyaan ka iibiyey sabab alla soo maanta aad hoos fadhido garan maayaan ba damiirka ku ogolaaday inaad muuse biixi jaahilka murakabka ah inaad hoos fadhiisato ma garanayo laakiin dadka ka soo jeeda awdal state dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa in maanta gacanta la isqabsado oo dhulka la dhigo ninkaa waalan waa majnuun uu waalan yahay waa ciilqabe waa qamuuyo dadka idinku idiin baahan yahay dhiig kale ayuu u baahan yahay intii hore kuma filla in kale ayuu u baahan yahay marka maanta waa inaad ku digataan waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiray baldayay muuse biixi wakaasi dabayshaday waa aniga arkay waxa qaylo ka dhacaya
هستي هلك على قاعدة يا أبوان كاز السمية ضوفان بيكوك عيس هيري كان بيكوك عيس وحلا وحوك قوان كرام جرت لأنه هستا سمكان كيدي بيا الله دقي كلام في مكانه محله هستو واحد جوكتا قد كيدي هل كل دون يبو كقاعدة حرف كده تقوب هرابو كقاعدة ماشي حنون السبعي حقضي مركا قف والبا وكفر حي هستاس السجنة جيري بيوطاي موسى قمويو جيري بيوطاي يوضاق عونكا يدبتشو غير ككالي عونك يدبتشو غير يساقو عقلي ماله ومرين يهانو مالين ايه داد كي سيو حقلي يدقال جهد بو كردقال موسير كاريما قدا هويان هي اهل كي سي قرابة دي سي جهد بو كردقال قريو ديوي داد كي جار خايل الله هايان بولي الله دقال ما ودقال لقال هل كاسيني قبطور روا وان كان نكا عقل قال عقل قال ولا دواسو على كاسنا ودقا عونك نكا اسكد دبتشوك مركا موسى قبوية يعونك دبتشوك دورك اينا دكتان بالا نكا روامات او وداني لدوخت داد كيبا ولكي داد كيبا شاقيا وداني ودوني تانكي دالك ودادك شئبك وحي دونيين ومدو وحي دونيسي سو مال لانو دن وحي دونيسي ايا لقاها ليا وداني وحي بحر وحر كعيا هو جانكي وحوك اسبدل كي ايو يوبا اتساقو مدحو يهي واتين نابليونو قلي اسبدل كي ما نابليونو قلي ويداد كي اوداني وحي دونا يعني اسبدل حتى دقان كي موسى قامون يو اسبدل بالغا دونا يه كوانا نو كان من اسكبار داف واي ويكو قصبيهينو واداد كي لي يدلو كي ني والا ايبين ايه وموسى قامون يهي ولو انو يبسد دونا يه محو مالين ايه وحايو دقالا مركو قريه ايبيه حفزشاد ايبيه سكولة دي إيبية ميلو البا إيبية ترو والكو جاريا لعكت قفك بلي آدن كا مركا أردنتو جاي مالا ليرا كفانكو جاي مالا العكو سي قادبتو أديقو قاون باد هوي نيسا مركا قدار والبا وحاقان ايا ميل والبا وحوقان ايا واكا دو مركا سوكر استدار كيسان إلي يهندو مركو انتو اويان إذا ما ديبا لغا حال لغا اويان ودمو عتم صح ويكون اتو بيه لغا سوكر استدار دي شاقي ما قرن ايا قفكان ايو اويان دمر كان حالي إلا شال كارك أي ميديا دمر فهم يما واحد لقى الله واحد لو شيء عيدا بالله لو يا هستو شيء صح لكن عيدا مش شيء صح سجع أي شيء صح دقن كيس شيء صح ما محمد يسيب الشيء صح ندم درهد يسيب الشيء صح إسلويني دي يسيب سنك وتاج أي شيء صح يفقه وتاج أي ده على ذوق ما لحو تود ما لحوني وتاج سنك وتاج تاد فقه وتاج تاد وسكو تاك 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 واحد عمه واحد واحد عيما مركا وقصب ان لغردو وقصب ان دوك لغردو كوح بدن او ادغا كو تاغير سن با جبو تجرا كو انا غان برا لغو قبانيا كوح دم بالكا تشوكت او هلكا اوغحانتي ادغا كو ادم بيس هلكا سن تشوكت كو انا غان با لغو قبانيا قف كسو كو تاغير غان برا لغو قبان نيكي دوك يغي يري وان بيي oo Ethiopian si niki ku taageera Djibouti Joyce Mel u tooga waayna raadsado niga reer Djibouti taageeray joogitaan bay Djibouti karabta marka aad iyo aad maanta waxaan ugu faraxsanahay Muuse Qamuunyo oo mid wadkiisii arkaya oo sakarada oo ay fartan cisha u hadhay oo wax Allah meel Allah meel u mara meel uu ku escape gal uu ku baxsan karaay ma jirto amba dumar soo kaxe amba rag soo kaxe amba cidda la cidda doonto social media ka ooyaan oo ciidan ba la jiray ciidan ba la raatiyo no way escape metro nafsi ya sayidna heli meesid dalkan waa la dhaadhacday waad ka dagaysaa umadu hoggaan cusub bay u baahan yihiin hoggaan ka cusubna waa wadani dadka gobolka ku nool oo dhana wadani bay taageerayaan adiguna illa ayaa timidi adana iskeenay dhaqankaagii ba keenay eelkii aad qabtaa keenay xalal xumaadii ba keentay soomaali naciibki kugu jiray ba keenay wax kasto oo xun baad ahayd sadradid umadda ka dhaqan oo koor dhaqan soomaali waad salaamayaa meel kasto oo dunida joogtaan ba